بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أوناك سندما بخيار تقيمها قدر انت يقيمها نجم بدن ميل كستا ودافها عالم كاديغا نداي سومالي دكتي عالم كينتي سكلبا نجالا جان غاديسان هالكني وحرونتا تلفزيون كعالم كايستار تي في مجالا برو دو ديال وحالا سوغاريا من تنهودي دين سومرين جنة وركا تلفزيون كايستار وحاهدي ربيد موركا دلس عسين دونانيك وخالد أحمد محمد خالد بكيليه qodobada wararka iyaga ugu doorka rool leh ee aad daawan doontaan waxa kamida gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudiin jeneral Faisal Cali Waraabe oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa si aad uga deeriyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyay wajahday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka joojisay baasaboorka lagu safro ee loo yaqaan diblomaasiga madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in xalka keliya doorasho Soomaaliland ay waqti xadirkan kaga qabsoomi karta inay tahay furitaanka ururada siyaasadda Soomaaliland iyo waxa maanta markii ugu horreysay magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed ka mid noqon doona ururada siyaasadda Soomaaliland marka la furo. magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Buurama iyo sidoo kale Tagbiile waxaa ka dhacay bannaanbaxyo kala duwan isla markaasina lagu taageerayo khudbad sanadeedkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay labada gola baarlamaan ee Soomaaliland. Wafdigii uu hoggaaminayay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Sido maalintii shalay had soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa maanta dib uga laabtay Soomaaliland. daawadayaal waxaan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kaleeto warar kale oo faahfaahsan balse intaynan u gudagelin wararkaas iyo warar kale waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.